iyadoo haatan ay soo dhawaatay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa bilowday in siyaasiyiinta u hanqaltaagaya in ay ku soo biiraan sagxadda siyaasadda dalka ay kulamo la yeeshaan shacabka ku dhaqan deegaanada ay ka soo jeedaan murashaxa ugu cadcad murashaxiinta degmada balaambala mudane maxamed yarow carays oo ka soo jeeda qoys siyaasi ah ayaa la kulmay shacabka deegaanka shimbire waxayna sheegeen in ay dooran doonaan baarlamaan haddii la yidhaaha cabdi carays baa u horreeyay markii aad codaha la yidhaahdo marka intaad sokorto mulacdheer oo dooqaasaas aagoo leeyahay marka soo dhaweyneynaa wuxuu alla diidin annaga haddaan nahayda shimbirey ku soo dhaweynay ninkaas uumuu soo galay marka anumaga waan soo dhaweyneynaa martina waanan qaadaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa wiil mahadsan ummadda nacawa ugu maaday warkiisana waa la soconnaa maxamed yarow carays go-aan u qora kuuraha waa la siiyey kuurihii siduu yuusuf sheegay meel buu haystaa aduu soo banaanaada maxamed yarow soo dhawoo adigii duxayda sharaftale kula socotay magaca gabdhaha soo dhawaada haddii ilaah yidhaahdo oo gabadhaas ay banaanaato nimaan adiga ka ahayn laguma dara hadii la dhaho hala tartamo hataa wiilki ku sii jiray ee walaalka ahaa gabadka ahaa lagu tartamo in la dhaho adi xaggaadan jirnaada annaga waxaan rabnaa waxbarasho wanaagsan ninkaa duubaadan maqlahayo oo oday haddaa tahayo hadalkaada maqlahayo wax waa qabadifaa laakiin hadduu lug kugu qaato doorashaa rabaan yaa markaa wax u ergelisi uu dhinac kale u joogsado waxaad qaban karta mada anigaa waa nin hadal maqlahay waa nin aan rubo saan rabo inaan marmeejaan rabaan marin karo anigana waxaan fahansanahay shimbirey dhibaatadeeda oo ogtiin reer shimbirey baan ahay duulooyinkuna dil waa nin ka mid baanay dadkii la dhashaa wada degan dhibaatada nin ogsoon oo waxan ogsoon baan ahay waxaan ku talagyadii ninkaasoo hadalkii maqlahay maanta haddii hooshii loo hagaagto inaan war fiican kala heli doono oo madaqaankaa barihii ciddan oo in aan dhamayn karno mudane maxamed yarow oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey ayaa bartamaha magaalada kula kulmay dadweynihii tuulada shimbirey anigana arintigeyga iyo maankayga kukasta waxaa ku jira ummaddan dhibaataysan sidee cad wax loogu qabani kara marka waa gartiin inaad cabataan waa gartiin inaad eed sheegataan waa gartiin inaad maaragtay annaga iyo ninka hore ku jira inaad isku barbardhigtaan waa gartiin laakiin aniga waxaan isku dayi inaan ka duunaado kuigi horeeya ilaahay waxaanka garabado waxaan isku dayi ilaahay anoo kaashanayo in ummaddan aan har iyo haween ku dhex jiro dhibkooda la qaybsado garab u noqdo aan wax si wada jira ku doonno inigoo garab iile anoo garab iile inigoo maratay inigoo garab itin iyo anoo garab idin haddaan wax isla doonno inaan waxba umayn iniga yaan filaya biyaha iskuulahaada waxbarashahaada maxaaga caafimaadkii intaba anagoo wada jir ah oo walaalaa oo garab isku ah habeeni maalin isla joogno oo maaragtay isku dhex jirno isku meel wada joogno haddaan wax ku doonanno waxuma weynayna ilaahayna waa nala garab gelaya si kastaba ha ahaatee mudane maxamed yarow ayaa halkaasi kala soo laabtay farxad iyo rayn rayn waxaana isagoo la xambaarsan yahay lagu soo wareejiyey tuuladaasi